xildhibaan xasan ogaal oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee somalilan oo maanta warbaahinta hargeyso ugu waramay waxa uu sheegay in muddo sagaal maalmood a ay xidhan tahay dekedda magaalada berbera xildhibaanku waxa uu sheegay ama uu ku sababeeyey sababta ay dekeddu u xidhan tahay muddadaasi inay tahay culaysyo dheeraad ah oo xukuumadda somalilan ay saartay ganacsatada dekedaasi wax kala soo degta

maratactomkka sameysanya e wadanka ay maciishadu kasoo gasho runtii dekeda berbera waa ubucda ama waa lafdhabarka koobaad ee wax soo saarka qaranka jumhuuriyadda somalilan isla mar ahaantaana fiir garaysa ama maaragtay waxu gudbiso oo badeecaduhu u soo maraan wadamada aynu jaarka nahay markaa waa marse ballaaran adii dekeda berbera maanta mudo sagaal cisho ka badan bay iantahay sababahaa uxian tahayna waxyaabo u caqligu qaadan karo maaha waa waxyaabo aad runtii aad iyo aad ula yaabayso <laughs> marka aaduuoeaeer waxaa kasoo dega macshadaha oo machadaha kasoo degaa laba <laughs> qeybood bayu qabsamaa waxna waa raain wana waa agaah mara o direct maaaldelivery orderka waa labada darii ee dekada alaabtu kaga soo baxdo econtnaru e, iaamaragtaay kasoo galaan markaa e, e, dekdmid waa raasinka inta badan lama fanasho laakiin wixii kale bagaahd waa laawaa lanashaa waa la eeg nahaadda watibay e, e, d ku aadanaysay in la eego in alaabta maaragtay كان عصتدو سيستم كاتي ولا نوليد متبدن بيسو ودي وحل عجو أو دجارو لقى <applause> قاعد يصير مشرو هصي أشي إمكا أرمها كاني حنباته وحكم إذا إلا كاني تكدي مجالد بربرة قيبت إنت رجع وحل لها إسكان إسكان كاسو اللي يري جنا عصتدو وحى كجمار مرتون تا وحى في النشاط اللي تاس markii ganacsatada laee la keenay e maaragtay iskaankaa la keenay wax warbixina oo laga siiyey aan ka ahayn inuu agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo maamulka castamka iyo xubno wasaaradda maaliyaddu ay ka mid yihiin ay fureen ay yidhaaheen waa casri waxbuu fududaynayaa wuu hagaajinayaa hase yeeshee aan maaragtay wax macluumaad kale

asagoo ku jira warqadaana waa warqadahan idii qaybiyaan martdaidoontwaa arkeenun biilkii asagoo kudhex jiron lacag dolar oo takaaliifa oo sharci iyo maaragta wax ogolaaday iyo meelu ka yimi aanu jirin aan ka ahayn in qof gaara oo ganacsada ah oo aanu gadaalki seegi doono inshaalla lagu naasnoojinayo taasina runtii waxay lafjab ku tahay dekadii berbera oo maanta u xidhan inay ganacsatadii arintaa ka gadooday waayo ganacsatada intaasoo jeer oo hore iyaa takaaliif aan sharci maaragtay ogolaan aan waajibin oo xeerarka maaliyadda ama ka kasamka ha ahaado amaka kalee maaliyaddaba ahaadee aanay ogolaan oo sharci golaha wakiilada ka soo baxay oo waajibinayaa aanu jirin in badan baa lagu khasbay iyaguna eh, runtii waxyaabo iyagoo ka cararaya alaabooyin badan aan u dulqaadan karayn inay iyagu shi sharcidarraha iyaga laftigooda u ogolaadeen taana taasina waxyaabahay keenaysa waxaa ka mid a wixii ganacsatada lagu qasbo ee la saaro in danyartii ay saarayaan oo alaabtii ay ku kordhinayaan taasina runtii culays xooggan oo maaragtay sharcidaro ah oo dadkii marka horeba dhaqaalela-aanta duruufaha eemaaragtay enolosha la itaal darnaa ayaga lasii saarayo e, halka ay xukuumaddu e, e, ay dadka u naxariisan lahayd eemaaragtay de, ay ma ay odhan lahayd dee dadkii baynu xutaraynaa dadkii ay ka nexi lahayd iyay iyagu waay iyadu waxay kaga dhigtay miskiin baa miskah la fuulaleh taasina runtii waa lafjab sidaa markay tahay maanta dekadii berbere way xidhan tahay waxyaabahay u xidhantahay ugu badan waxaa e, ka mid a alaabtiiiyooxaniban eelaba khasaaroba way keentay khasaaro waxay ganacsatadiibay ku keentay oo alaabtoodii taalay baarkinka dee bort churg waxa laydhaahaa ku socda oo muddoba ku socday oo lacag kale kooskaraysay alaabooyin badan aan u dulqaadan karayn baa jira inay waqhtigaa ku jiraan isla mar ahaantaana xukuumaddii maanta ummadda u sheegaysay inay dhaqaaluhu wadanku uu aada u hooseeyo halkii wax ka soo gelayeenna maanta maalin walba waxaa kharsaara oo dub u dhaca lacag fife bilyan somalilan shilin eka eh, badan eh, taasina runtii waxaad arkaysaa inaan eh, xukuumaddii dhexe aanay iyadu dan ka lahayn eh, waxa wadanka soo gelaya waxa umadda maaragtay ay faa-iidow tahay laakiin inay shaksi uun iyadu ay maaragtay aaay naasnoojiso oo ay rioritiga ama tixgelinta ka kooaad siiso ay tahay runtii waxyaabaha markaa aynu la yaabina waxaa ka mid a ee hore u jirtay waxaa jirtay shirkad la yidhaaho sahal tag oo ka galo ahaan ka gudi e, dabagal ahaan aanu dhowr jeer la kulannay aanu dad badanaanu ka waraysanay أو هاي سا سيستم كا كاستمرو أي لعقة بشرة أي لعقة كوكا بطو و برافت أه سيرفيس بي كا لعقة كوكا أنا سو كنت كوني لا تدوات كوكا بودا هاي سا أرينتا حكومة وي وي كابين كريسي سيستم كا وي مامول كريسي هاسي شي أيدو يمركو هربا ومتا لا ساري رايس كاس أو نو روك أنا سادامكا لعقة لا سارو نو ولبنا وشيب كيسيس مارتيسي ساري maanta in la yidhaaho haddana mid kale lagu soo kordhiyey runtii dee waa waa wa wa waa arrin aan wanaagsanayn shirkadaa sh sahal a tag ayadaa dee qaranka si waloo ama sharci dara ahaada ama sharcibaa ahaadee wixii lagu siiyeyba so ayadaa sistamkaa qaabilsan oo sistamkaa kastamada ee lacagta lagu qabanayo ayadaa qaabilsan ayadu markaa wawaa inay shuruucda wadanka ee maaliyadda waa inay u hogaansataa waa inay eegtaa sistamkan takaaliiftan ay gelinaysaa ma sharcibamuse waa sharci taro haduu sharci taro yahay dee iyadu wwaa inay maragtay doodeeda ama arinteedakeen halkii ka keeni lahayd maanta waxa ay gelisay takaaliifta isgaanka interpointk ama meelaha kastamada lagu xiday ee looyacado iyo berbere lagu xidhay lacagta lagaga qaadayo ganacsatada waxaa la arkun sistamkii iskaankii ay ku qoran yihiin oo lacag aar boqoto somalila ay ku qoran yihiin oo ku dhex jira oo lacagtii figaha <muchas> la qaadayay hadda ogowo arintanna runtii waa sharci taro markaa shirkata sahal tag ayadoo marka horeba sistemkii qaranku lahaa revad laga dhigay oo si gaara loogu xidhay oo aanu macluumaad fara badan aanu ka hayno oo xafiiska yaala oo ha-ado kala duwan oo qarankaanu aad u wareysanay oo iyagaanu wareysanay islamarhaantaana dhowaan aanu dub usoo bandhigi doonno jariimadaha cusub ay gashay iyo wixii horeay joogtay oo aan looga daba haran runtii meelo badanna aanu maaragtay arinteeda aanu aanu dabagal mudaa ku wadnay aanu ogaanay maanta inay iyadii haddana iyadoo marka horeba sharcigeeda saa laysku weydiinayo si gaara oo aan aan systemkii wadanka ee castamada revard si gaara loogu dhiibay oo meel allaale meel sharciya oo la aan ahayn contract yaro koobanoo yidhi weliba uu ka dhacay aanay ku haysan maanta haddana in ay takaaliif ama fei aan sharci ku qatamin oo aan laamihii qaabilsanaa ee xer aan ka soo bixin inay maanta sistemkii geliso dadkiina ay tiraaho waa lacag lagaa qaadayo runtii waa nasiib daro waxaa ceebtaa iyo maaragtay arimahaasi dulhoganayaan xukuumada gaar ahaan wasaarada maaliyadda runtii iyo rugta ganacsiga oo ahayd bridjka udhexeysa ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda labadaba waxaad mootaa ina inay maaragtay aay ayarintaak gaabie eh, waaa igu maqaaloah arintaas in eh, agaasimaha guud ee maaliyadda iyo agaasimaha castamku arintaa ay si qarsoodiya runtii eh, bar eh, u geeyeen iskaankan magaalada berbera una fuliyeen isla marahaanta shuruucdii iyo wixii waajibinayay in arinta lagu eegana ay ayagu maaragtay ay indhaha ka qarsadeen -so eh, markaa waxaan isleeyahay wasiirkii maaliyadda arrimaha wax badan kalama socdo markaa wasiir haddii aada wasaaradii waxoogaa tiim meel kale ku xidhan ay kula maamulayaanna dee ummadda u sheeg haddii aanay taasi jirinna culayskan la saaray ganacsatada ee aanay waajibinayn in aad arintaa dubu eegto sidoo kale dekedii berbere maanta laba culays oo waaweynbaa runtii huwan taa aan sheegay maarata ganacsatada iyo dadkii masaakiintaahaa ba ee bacadkaa la noolaa ee muruqmaalka ahaa ee maaragtay ka ganacsanayey eeka xoogsanayey emaragtay sub e, mamaalinmaalmood ma, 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 maxaa loodhan jiray nolol maalmoodkooda runtii u iman jiray ayaguna maanta dabadday ka joogaan ama gaade ha wato ama muruqiisa iyo maaragtay xooggiisa ha wato oo dushiisa ha reranayay markaa

Eh, arinta eh, baristaanu wadno xogtaanu hayno waanu ogn waaanu soo taabana aee imikkahordhici mano ka goloahaan iyo ka, ka gudi ahaan waanu usoo bandhigi doonaa ganacsatado iyo cid waloo berberejoogtaa hadaad warsatana laga uh, warhaya waanu ogysaguaigiisa wgarana waana muduu taalay mudimia yaalay mudadauyaal farabadnawaaa eh, lagula dhici waaye in lagula dhiirado laakiin malaa imnka watidaayac lala beeganaao arintii si degdeg loogalay iaala harciga hor ima dooaariaai wa kafulaamajiro ganacsatadaa waaku amnruti ina maanta ayagu kadhidhiyeen oo arintii ay joojien e inkasta oo laba hiradood oo mioo uwi artaaadi ah, laga jooji arinaawgee iyo maaa wauheegee ooaad ganasatdauasiiearuti shirkadaha laga joojiyey aaana sida aynuwaraainaba aagau soo wareegoo la jaanqaa dunida casriga oo ku maamulo abkadaha balaas nolol maalmeed kaaaga maaliyadeed hadda kala soo egbstoo laysto abbalas